sida ay xoogo muhiim ah ku soo gaarayeen xafiiska caasimada Orlen ee Muqdisho waxa habeenkii xalay ahaa fashilmay dadaaladii la isugu soo dhaweynayay gudoomiye Mursal iyo xildhibaanada ka soo horjeeda booshinkii madaxweynaha ee buray qaar ka mid ah xildhibaanada iyo Mursal ayaa ismaan dhaafay kadib markii uu dhowr jeer uga baxay ballama ay kala saxiixdeen taas waxa ay dhabaha u xaartay in gudoomiyaha baarlamaanka ka soo guuro gurigiisa xarunta Villa Soomaali isaga oo soo degay guriga xisbigii hore ee la oran jiray Daljir hadda ku biiray daami jadiid ila wareede la ku kalsoon yahay ayaa caasimada Orlen u xaqiijiyay in laga rajo dhigay Mursal oo hadda u diyaar yahay mooshinkii lagu ridi lahaa tirada xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinka Mursal laga keenayo ayaa la sheegay inay badan tahay waxaana mooshinkan hogaamin doona gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cabdiwali Muudey dhinaca kale waxa jira xildhibaano sheegaya in Mursal la ridi doono ka hor inta uusan soo laaban ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo saaka u dhoofay qadar xiisada siyaasadeed qasan ayaa bilaabatay kadib markii uu 9kii bisha gudoomiyaha baarlamaanka qabtay mooshin ay tiro xildhibaano ah ka keeneen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo haase ahaatee buux oo ah xogayaha joogtada ah ee baarlamaanka ayaa warqad uu shalay soo saaray ku beeniyay in mooshinka laga keenay madaxweynaha buray kadib markii 14 xildhibaan sheegeen in magacooda iyo saxiixooda lagu been abuurtay